السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan ku eegaynaa qaybteenan maanta haga yar oo ku saabsan sida loogu guuleysto wareysi shaqo. waxyaabaha u ah furaha waxa ka mid ah in aad wareysi ku guuleysato in marka u horeysay aad goobta wareysiga lagu qaadayo aad tagto laga qaato aragti wanaagsan, in wareysigu intuu socdo la arko inaad muujinayso farsamooyinkaaga xidhiidh ee aad leedahay. waxaa muhiim ah intaad wareysiga ku jirto inaad su'aalaha lagu weydiinayo aad si habsami leh, kalsooni leh oo degan aad uga jawaabto. waxaa muhiim ah inaad u muujiso employerka ama qofka ama company-ga loo shaqeynayo sababta ay adiga ku dooranayaan. waxaa muhiim ah marka uu wareysigu dhamaado inaad si habsami leh oo qurux badan aad u soo xiri karto, iyo in hadhow aad follow up ama ka daba tag aad ku soo samayn karto company-ga ama ciddii ku wareysanaysay. sidee waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay wareysi shaqo markaad galayso wanaga niri waa in marka u horeysay goobta aad tagtaba laga qaato aragti wanaagsan. sidee haddaba aragti wanaagsan laga qaadanaya? waxaa muhiim ah inaad waqti ka horeeyo waqtiga lagula ballamay aad goobta tagto. waxaa muhiim ah qaabka aad u muuqato iyo appearance-kaaga inaad iyadana aad sii eegto oo si wanaagsan oo qurux badan aad u sii labisato. waxaa muhiim ah marka aad goobta lagu sugayo wareysiga shaqo inta uu bilaabmayo inaad dhaqan suuban sii muujiso oo aad telefoon ku qaylin, sigaar iyo waxyaabo nooca la mid ah aad meesha ku cabin, aad akhlaaqiyad suuban oo wanaagsan aad sii muujiso. waxaa muhiim ah inaad dress-kaaga iyo saad u muuqato aad la socoto oo haddaad suud xidhan tahay inuu si fiican u geejisan yahay, raqabada shaarku aanay meel ka baxsanayn, waxyaabo noocaas inaad si fiican waxa labiskaaga iyo hawlahaaga oo dhan ay u muuqdaan inaad iska hubiso. waxaa muhiim ah had iyo jeer goobta interview-ga lagu qaadayo markaad joogto inaad qof soo jeedo oo attention-kiisu uu alert yahay, iyo cidda la joogtaba ka dhex muuqdo oo xaaladooda iyo waxay ku wada hadlayaan og inaad noqoto iyadana waa muhiim, ama waa hab loo muujiyo aragti wanaagsan laga qaato. waxaa muhiim ah wareysiga inta uu socdo si aragti fiican laga qaato inaad la socoto codkaaga saad u hadlayso iyo qaabka aad ula dhaqmayso dadkan wareysiga ka qaadaya iyo sidaad ula xiriirayso iyo inaad focus ku hayso ama niyadda ku hayso. waxaa muhiim ah wareysiga marka lagu casuumay ee goobta wareysiga timaado aad fadhiisanayso ee dadka salaamayso inaad gacan ama salaan kalsooni leh aad dadka la wadaagto oo aad la sheergarayso si loo qaato inaad tahay qof strong oo maskaxiyan iyo physically strong ah. waxaa iyadana muhiim ah had iyo jeer markaad ku jirto wareysiga shaqo inaad dadka ku wareysanayo aad ugu yeedho magacyadooda. wareysigu intaanu si buuxda u bilaaban had iyo jeer kaftana yaryar ama hadalla yaryar oo dadka aad isweydaarsanaysan ku bilow si naftaadu deganaanshiyo iyo inay dadkan ka mid tahay ay u dareento. had iyo jeer su'aalo iska oobana weydii si discussion isu furmo oo aad xaaladaadu u degto oo environment-kan ama deegaankan aad runtii ula qabsato. siyaabahaasi waa siyaabaha loo muujiyo in dadka ku wareysanaya ay kaga qaadan karaan aragti wanaagsan, aragti togan. waxaa had iyo jeer iyaguna muhiim ah marka laga jawaabayo su'aalaha wareysiga saddex sababood baa had iyo jeer muhiim ah. su'aasha lagu weydiiyo had iyo jeer inaad si degan u dhuuxdo oo aad u fahanto. su'aalaha markaad fahanto inaad si yaro kooban aad uga jawaabto. siyaabaha koobani waa inaanay cidna dhibaato aanay ku keenin. su'aalaha haddii lagaa weydiiyo shaqadaadii hore iyo say ahayd si wanaagsan uga jawaab adigoo oo aan company-ga hore u shaqeynaysay iyo dadkii hore u shaqeynaysay aanay su'aashaadaasi waxba yeelin. haddii kale oo lagaa dareemo arrimo negative oo company-ga ku saabsan waxaa loo qaadan doonaa inaad tahay qof negative attitude ayaa had iyo jeer loo qaadanaya. qodobka saddexaad isagana had iyo jeer muhiim waxa weeye su'aalaha aad fahantay ee aad sida kooban uga jawaabayso. waxaa muhiim ah markaad ka jawaabayso inaad soo bandhigto khibradaha ama farsamooyinka la xiriira su'aasha
ee aad leedahay saddexda habba had iyo jeer su'aalaha waraystuhu ku weydiinayo ee looga jawaabaa si aad ugu guulaysato waraysiga shaqo had iyo jeer ku shaqeen nidaam ah proof it technique farsamo ah su'aal kastood ka jawaabayso inaad nacam waxaan caddayso inaad leedahay tusaale ahaan su'aalaha lagu weydiiyo had iyo jeer soo bandhig tusaalayaal muuqda tusaalayaal la fahmi karo waxa had iyo jeer muhiima marka aad doonayso inaad ka jawaabto su'aalo always waxaad tirinaysaa guulaha aad gaadhay guulaha aad hawlo ka gaadhay shaqooyinkii hore soo haysay guulaha aad ka gaadhay ee la xidhiidha su'aasha lagu weydiiyey waxa isaguna had iyo jeer muhiima oo ay tahay inaad iyadana aad xoogga saarto marka aad waraystaha u jawaabayso natiijooyinka hawlihii aad hore u soo qabatay ee la xidhiidha shaqooyinkii aad u soo qabanaysay dadkii kale aad u shaqaynaysay had iyo jeer waxa iyadana muhiima inaad khibradaada shaqo ku xidhiidhiso shaqadan waraysiga lagaga qaadayo si qofkan ku waraysanaya ama kambanigan doonaysa inay ku qaadataa ay u dareento inaad shaqadan ay kuu qaadanayaan aad khibrad dheeraada had iyo jeer u leedahay saddex farsamo ama skill ayaa runtii muhiima inaad muujiso inaad leedahay adaptive skills transferable skills iyo job related skills nacam inaad leedahay farsamooyin aad kula qabsan karto meeshan aad shaqada u soo doonatay inaad leedahay farsamooyin aad ku wareejin karto oo ku tababari karto shaqaalaha kale ee meeshan ka shaqeynaya iyo inaad leedahay farsamooyin iyo skill u gaara shaqadan aad waraysigeeda shaqo ku jirto adaptive skills waxa kamid ah nacam inaad shaqadan haddii shaqo ay tahay xilli hore la yimaado inaad nacam la qabsan karto on time aad iman karto inaad tahay qof daacada inaad tahay qof shaqadan diyaar u ah inuu qabto qof xiiseynaya inaad tahay qof shaqaalaha kale ka shaqeynaya kambanigan la shaqeyn kara oo team work fiican leh oo wada shaqeyn fiican la yeelan kara dadka kale inaad tahay inaad muujiso iyaduna waa farsamo ay muhiim u tahay kambaniga ku qaadanaya ee waraysiga shaqo kugula jira waxa muhiim inaad iyagana muujiso inaad leedahay transferable skills nacam skills aad muhiim kambaniga ugu ah shaqadanna anfacaya dadka kale ee kambaniga la shaqeynaya inaad ku wareejin karto oo ay ka mid tahay nacam inaad shaqooyinka la qabanayo aad u kala qaban karto siday u kala muhiimsan yihiin inaad ku fiican tahay sida loo maamulo timeka inaad ku fiican tahay sida loo leergareeyo shaqaalaha aad la shaqeynayso iyo in aad ku fiican tahay tusaale ahaan oo kale sida loo gaadho yool ama goal uu kambanigan ama organizationkan waraysiga shaqo kugula jira uu u baahan yahay inuu gaadho waa iyadana muhiim inaad muujisaa waxyaabaha kale ay tahay inaad muujisaa waxa weeye farsamooyinka ama skillska dheeraadka la xiriira shaqadan lagu wareysanayo inaad iyagana runtii muujisaa waxa weeye inaad leedahay tusaale ahaan khibrad horood soo lahayd oo shaqadan la xidhiidha waxbarashadaada aad soo baratay iyo tababaradii aad soo qaadatay la xidhiidha runtii iyadana shaqadan lagu wareysanaya iyadana waa muhiim oo tusaalayaal cad aad runtii ka bixisa iyadana waxay laga maarmaan u yihiin inaad ku guulaysato wareysiga shaqo muxuu hadaba ka doonayaa employerku ama qofkan ku wareysanaya ama qofkan aad shaqada u soo doonatay iska ka baaraya muxuu u baahan yahay wuxuu eegayaa ma tahay qof diyaar u ah in wax barto qof garanaya nacam skill nacam farsamada akhriska sida wax loo qoro sida xisaabaadka iyo waxyaabaha loo calculate gareeyo ma leeyahay farsamooyin noocaas qofkani ma leeyahay communication skills wanaagsan farsamo xidhiidh oo wanaagsan oo dadka kula xidhiidhi karo qofkani ma yahay qof creative mufakir ah oo had iyo jeer maskaxdiisu inay dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka xalliso u diyaara qofkani ma yahay qof kalsooni badan leh oo dhiiranaan leh oo motivated ah oo had iyo jeer diyaar u ah inuu waxyaabo cusub qabto qof maskaxdiisu ay tahay inuu dejiyo ajandayaasha inuu gaadho qof doonaya ma tahay waxay had iyo jeer eegayaan qofkani diyaar mooyee inuu naftiisa horumariyo waayo markaad naftaada horumariso
aad farsamooyinka naftaada lagu horumarinayo aad leedahay ayuubad company-ga iyo dadka aad wada shaqaynta leedihiin aad horumarin kartaa had iyo jeer qofkani muxuu leeyahay interpersonal iyo negotiation skills qofkani ma leeyahay farsamooyin iyo skills shakhsiyeed oo bulshada ama dadkan uu la shaqaynayo haddii mashaakilada ay ka dhacaan uu ku dhexdhexaadin karo ama farsamooyin ma leeyahay wada shaqayn uu la yeelan karo dadkan ka shaqaynaya marka organizationka ama company-ga mise waa qof xidhan oo doonaya inuu keligii shaqeeyo oo aan jeclayn inuu had iyo jeer la shaqeeyo teamwork oo waxyaabaha ay doonayaan employerku had iyo jeer uu doonayo qofkani ma leeyahay farsamooyin cusub oo hogaamineed farsamooyin cusub oo organizationkan ama hay-adan ama company-gani uu ku sii horumarin karo sida hawlaha loo qabanayo farsamooyin noocaas ma leeyahay oo waxyaabo kamida waxyaabaha qofka employerki ama organizationka ama company-gu had iyo jeer uu eego oo ka baarayo qofkan uu qaadanayo haddaba interview-ga markaad doonayso inaad u diyaargarowdo maxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay inaad cilmi baadhis ku samayso ama aad baadho hay-adan company-gan aad u shaqo tegaysaa waxa ay ka shaqayso ama industry-ga ay ka mid tahay macluumaad ku saabsan tusaale ahaan kale haddii ay tahay company telecommunication inaad bal waxoogaa yaro daraasada ku samayso telecommunication companies ku waxay yihiin iyo se u shaqeeyaan waxaa lagaa doonaya inaad company-ga aad u shaqo tagaysay iyadana macluumaad ku saabsan aad baadho xilligii la aasaasay yaa aasaasay waa maxay higsigeedu maxay ujeedooyinka leedahay maxay waddanka arrimo samafalka qabataa waxyaaba noocaas oo kala deed waxaa iyadana lagaa doonayaa inaad sii baadho shaqadan aad wareysiga u galaysa lafteeda xog ku saabsan maxay tahay yaa lala shaqeynaya yaa boss ku noqonaya mushaharka laga helaya muxuu noqonaya tababar maxaa ku jira waxyaabo noocaas dabeed waxa idin muhiim ah inaad sii ogaato dadka ku wareysanaya waa ayo si iyagana aad magacyadooda iyo xogtooda u sii hesho inaad baadho iyadana waa arrin laga maarmaana oo kugu caawinaya hadhow markaad xogta hesho inaad interview-ga ku guuleysato waxyaabaha haddaba ay tahay inaad sii baadho waxaa ka mid ah waa ayo qofkanaad u shaqaynaysa maxay qabtaan yaa competitors la ah tusaale ahaan telecommunication company baad u shaqeeya ayaad codsatay inaad la shaqayso oo wareysiga aad ugu diyaargaroobaysa yaa la tartamaya companiyo kale la tartamaya miyay jiraan muxuu company-gan aad wareysiga shaqo u galaysaa muxuu guula gaaray 3 sano u dambeeyay ama guula muxuu gaaray waa maxay shaqadan aad la garanayso maxay ku saabsan tahay mushaharkeeda waxyaabo noocaas waxa kale oo muhiim ah maxay farsamooyin iyo tababaro u baahan tahay shaqadan wareysiga aad u galaysaa isla markaa waxa muhiim ah oo ay aad u tahay inaad sii baadho maxaad company-gan ama hay'adan ku soo kordhinaysaa inaad iyadana hadhow muujin si aad u muujin karto oo aad ugu guuleystay interview-ga waanad xog badan iyadana ka sii heshaa su'aalaha haddaba had iyo jeer wareysiga shaqo la weydiiyo dadka waxaa ka mid ah inaad la yidhaahdo qofka bal xog kugu saabsan noo sheeg waxaa la doonayaa markaa inaad ka waranto kaa tahay shaqooyinka aad soo qabatay iyo macluumaad ku saabsan aqoontaada iyo waxbarashadaada waxaa lagu weydiin doonaa maxaan ku qaadanaynaa adiga dadka lagaaga dooranaya markaa dadka kale aad ka jawaabi karto oo aad farsamooyinkaagii skiilkaagii aqoontaadii khibradaadii muujin karto waxaa lagu weydiin kartaa maxaad ku wanaagsan tahay maxaadse ku liidataa waanaad iyagana si wanaagsan had iyo jeer uga fikirtaa waxaa lagu weydiin karaa maxaad naga filaysaa mushahar nooceeya taana waxa weeye waa inaad si taxadir la aad runtii idin uga jawaabtaa waxaa lagu weydiin doonaa kale shaqooyinkaagii hore ama khibradahaagii shaqo hore sideebay ula xidhiidhaan shaqadan aanu haysano waa iyagana su'aalaha had iyo jeer la isweydiiyo waxaa ka mid ah mustaqbalka maxaad qorsheyaa leedahay maxaad hiigsi leedahay maxaad halkee doonayso aad gaadho waxaa lagu weydiin doonaa xog ku saabsan qofkii hore ama kambanigii hore u shaqayn jirtay waxa muhiim ah inaad waxyaabo positive oo wanaagsan ka sheegto kambaniga hore had iyo jeer waxa iyadana lagu weydiin doonaa maxaad shaqadan u soo doonatay maxaad u raadinaysaa halkan maxaad u timid xogan noocaas oo kala ah waxaa lagu weydiin doonaa arrimahaaga khusuusiga maxaad nooga sheegi kartaa xoog ku saabsan waa su'aalo ka mid ah waxyaabaha uu ku weydiin karo qofka ku wareysanaya had iyo jeer interview-gu marka uu dhamaado ama wareysigu uu dhamaado maxaa laga doonayaa intii wareysigu socday waxa muhiim ah inaad note qaadanayso inaad xogo yar yar qaadanayso oo ku anfacaha dhow waxa muhiim ah markaad wareysiga aad ka baxdo inaad qorshaysato xilliga aad
usoo diri karto fariin yaro follow up ama aad la soo xiriiri karto company-ga ama organization-ka si aad u weydiiso xogo ku saabsan in cid la qaatay iyo macluumaad noocaas ah. ugu dambeynta waxa laga doonayaa inaad usoo diri karto mahadnaq waraaq mahadnaq ah ama telefoon haddii company-gu ogol yahay. haddii aad email ka haysan aad ugu soo diri karto markaa email. waxyaabaha iyaguna had iyo jeer ruleska ninka la yiraahdo Faris uu kaga hadlayay salary-ga markaad ka wada hadlaysaan company-ga waxa kamid ah uu soo jeediyay had iyo jeer weliga company-ga mushahar ha kala hadlin ilaa iyo inta uu ku dooranayo ama uu dooranayo qofka uu doonayo. waayo haddii su'aal ahaan oo kale uu interview-ga dhexdiisii uu weydiiyay maxaad lacag filaysaa oo aad mushaharkii aad doonaysa aad kala hadasho, waxa laga yaabaa hadhow qof kale oo caliber wanaagsan oo sidaadoo kale khibrad leh inuu interview ku jiro laakiin isagu uu ka mushahar hooseeyo waxa uu dalbaday in ka la qaato laga yaabo. marka ilaa inta decision la gaarayo go'aan la gaarayo la qaadanayo cidda ay doonayso company-gu wax mushaharaha kala hadlin buu Faris soo jeedinaya. waxa iyaduna ku soo jeedinaya uu ku leeyahay ninka odayga ah waa inaad mushaharka had iyo jeer si ogaata almost intaanad wareysigaba gelin si aad ama ugu hooseyso ama inta lafteeda aad u si uga hadasho haddii aad lagu weydiiyaba. waxa markaa iyaduna muhiim oo kala ah shaqo marka offer lagu siiyo lagu leeyahay shaqadii waad ku guuleysatay haddii aanad shaqada xiiseynin inaad go'aan degdeg ah aanad gaarin 24 saacadood aad ka tashato dabadeed tale kadib marka aad go'aanka ah inaad aqbalayso iyo inaad aqbalayn aad gaadho marka haddii la yiraahdo. ugu dambeyn si aad wareysiga ugu guuleystay waxa laga doonayaa inaad horta marka hore adigu intaanad madashaba tagin aad taqaano kuma tahay, sidoo kale aad taqaano ciidan loo shaqeynaya waayo then aad waxyaabaha negative-ka ama weaknesses-ka aad leedahay aad u bedelato marka positive aad u bedeli karto. aad niyadda ku hayso inaad company-ga ama hay'addii wareysiga ka qaaday aad follow up ku sameyn karto dabagal. waxa iyaduna had iyo jeer muhiim ah inaad iyaduna aad uga fikirto sidii aad company-ga ama organization-ka ama hay'adda ku qaadanaysa ama aad wareysiga u galayso aad uga dhaadhicin lahayd sababta ay ku qaadanayaan adiga ay u qaadan waayeen cidda kale ee ku tartamaysa si dhiiranaan iyo karti leh oo kalsooni badan ka muuqata arrinta uu muujiso ayaa laga doonayaa. intaas ayaynu ku joojinaynaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.